Mareykanka ayaa dib u furay safaaradii uu ku lahaa magaalada Muqdisho. Safaaradani ayaa xidhnay muddo ku dhow 30 sano waxaana la xiray markii Soomaaliya ka qarxay dagaalkii sukeeye. War qalaara oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in arrintani ay timid kadib markii Mareykanka uu sanadkii hore dib u bilaabay xiriirka diblomaasi ee uu la lahaa Soomaaliya. Waa tallaabo kale oo horey loo qaaday, taasi oo mar kale dib boorka looga jafayo xiriirkii caadiga ahaa ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Mareykanka. Waxay calaamad u tahay xiriirka sii xoogaysanaya ee Mareykanka iyo Soomaaliya iyo horumarka xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay war qoraalka ah oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamato safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Master Donald Yamato ayaa sidoo kale sheegay in dib u furidda safaaradda Mareykanka ay tahay taariikh muhiima iyo tallaabo kale oo loo qaaday joogteynta xiriirka diblomaasiya ka dhexeeya Mareykanka iyo Muqdisho. Dowladda Mareykanka oo horey u aqoonsatay dowladda Soomaaliya iyo wakaaladda wararkii Reuters waxay ku soo warantay in Mareykanka uu yahay dalka ugu badan ee taageera siiya Soomaaliya, oo waxa uu sanadkii hore la sheegay in US uu Soomaaliya siiyey gargaar dhan $730 million Mareykanka ah. Mareykanka ayaa sidoo kale Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxa uuna Soomaaliya ka fuliyaa duqeymo dhanka cirka uu ku bartilmaameysan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Warkaystar TV.